ku arki karaa timihii inay daadanayaan ama googo'ayaan ciddiyaha sidaan oo kale inay noqonayaan oo wax xoog fitamiin B7 markuu jirkaada ku yaraado waxaa isku arki doontaa ama isku arki kartaa calaamadaha soo socda ama qaar ka mid ah fitamiinkan B7 jirkeenna aad ayuu muhiim ugu yahay hadday noqon lahayd caafimaadka timaha caafimaadka maqaarka iyo ciddiyaha sidoo kale wuxuu caawiyaa ama sare u qaadaa shaqada neerfaha iyo metabolismka sida burburinta cuntada iyo wax lamid ayuu caawiyaa oo bedelidda cuntada in loo bedelo energy yani ayuu qayb ka qaataa sida hortiina yani aad ka arkaysaan marka fitamiinkan haddii uu qofka jirkiisa uu ku yaraado wuxuu isku arki karaa timihii inay daadanayaan ama go'go'ayaan ama si fiican ay u baxaynin ciddiyaha sidaan oo kale inay noqonayaan oo wax xoqan oo kale ay noqonayaan sida hortiina ka arkaysaan indhaha agagaarkooda qofka inay guduudanayaan saa arkaysaan indhahana qaleel oo mararka qaar ka dareemayo dadka qaar yacni waxay isku arkaan labo matag iyo abateedka inuu xirmaayo dadka qaar yacni markuu neerfaha maskaxda ka saameeyo waxay isku arkaan calaamada uu ka mid yihiin niyo jab hurdo la-aan tabar darro kabaabiyo iyo wax mudmudayo oo kale qofka lugaha iyo gacmaha inuu ka dareemo marka fitamiinkan yaraanshihiisa inta badan waxaa sababa maadaama yacni jirka uusan samaysanin oo qofka cuntooyinkan oo cuno oo ka helo cuntooyinka waa sharxi doonaa insha allah haddii cuntooyinkii uusan qaadanin qofka fitamiinka uu ku yaraan karaa sidoo kale inuu yaraado waxyaabaha ku keeni kara waxaa ka mid ah sida hortiina ka arkaysaan ukunta hadduu qofka aada u cuno oo dhowr bil sida hortiina baa ka arkaysaan yani ukunta oo aada u isticmaala gaar ahaan ukunta qeybta cad maadaama qeybtan cad ilan qeyb cad iyo qeyb jaalo leeda saa arkaysaan qeybtan cad waxaa ku jira brotiin lagu magacaabo avidin brotiinkan wuxuu sababayaa in yacni mandhicirihii oo u diida inay nuugaan vitamin B7kan wuu ku dhagaya saa arkaysaan oo mandhicirihii lagama nuugaayo saas marka waxaa dhacaya qofka in yacni jirkiisa uu ku yaraado vitamiinkan marka waxaa laga yaabaa cuntada inaad qaadanayso ukunna aada u qaadanayso maalin kastaa qaadanayso marka absorptionka ama nuugitaankii yani ayaa caqabad ku keenaysaa ukunta gaar ahaan qeybta cad marka ukunta daad u isticmaasho iska yaray haddii yacni aa yareyn karin oo maalin kastaa isticmaashana qeybta cad yani inaa yani aada u isticmaalin isku day insha allahu inaa fahantay arjina maadaama ukunta qeybta cad brotiinkaas ku jira oo carqaladaynayo nuugitaanka ama jirka inuu nuugo B7 marka haddii aa isku aragto calaamadii aan soo sheegna maqaar ka mid ah la xiriir xirfadla caafimaad ama dhakhtar si uu yani go-aan ugu gaaro xaaladaada baaritaan la sameeyo waa u jiraa sa arkaysaan dhiigga yani ayaa laga baari karaa sikul dhakhtarka calaamadaha ayuu go-aan ku gaari karaa sublimenti ama daawooyin la isticmaala ayaa jira adaha iska isticmaal maadaama aa ku sumoobi karto oo halis yani ay ka dhalan karto yani dhakhtarku inuu kuu qor ayaa wanaagsan maadaama yani inta jeer aa maalinta qaadanayso inta isbuucaa wadayso inta xabaa ka isticmaalis go-aankeedu dhakhtar gaara haddii kale dhibaato culus ayaa ka dhalan karta sida qeybihii hore oo fitamiinada aan kusoo sharaxnay cuntooyinkana waxaa laga helaa cuntooyinka hortiinka muuqata saa arkaysaan ayaa laga helaa meesha aad joogto ay ku xiran tahay kulli inaa wada qaadata qasab ma ahan qeyb ka mid ayaa qaadan kartaa marka inaa fahantay ayaa rajeynayaa vitamin B7 waxa uu yahay cuntooyinka laga helo faa-iida jirka uu leeyahay dhibaatooyinka dhashta haddii uu yaraado iyo baaritaanada loo sameeyo hore waxaa usoo jeedaa vitamin A, B1, B2, B3, B5, B6, hadda waxaa sharaxnay B7, insha allah cashirka ka dhex waxaan ku sharxi doonaa vitamin B9 hadduu ilaah yiraahdo bashe cashirkan si kusoo koobeynaa wixii su-aalaha qabtaan qeybta farada ama kombatiga inoogu reebo. Asalaamu calaykum.